أدبر السلام يا أبو الشغلة ولا بس يا لودو آدم هيمو قل ذي ذي خرس مال لنويدي labadi su'aal ee aan weydiiyay reer Soomaaliya waxa iga soo jawaabay ninka aqalka iyo aqoonyanka ee la yiraahdo sa anti managerto qof maanta aan tidhi laa uu ka mudan yahay oo kaaga soo jawaabi laha dhowr sababoodba mar waa nin wax fahansan oo maanta waa nin wax bartay marna waa nin la socda jeelka maanta jooga marna waa nin og muhiimada ay Soomaalnimadu leedahay intaaba anoo ku tixgelinaya maanta ma aaminsan qof iga muhiimsan madaxweynaha baa Allah ka dhigay qof iga muhiimsan oo iga soo jawaabi laha labadii su'aalood ee aadan oo iga soo jawaabay ayaan rabaa inaan dul istaago mid ka mid ah aadan wuxuu yiri walaalkay is in nimanka la yiraahdo markoodu horey dagaalamayeen iskuulan bisayna anigu kuma dagaalamaynin waxbarashada fili ka dhigayna anigu kuma dagaalamayn iyaga dagaalkoodu wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo ahaa nidaamka rajiimka ay maxamed siyaab barran meesha ka saarayna waa qodob dadkiina waa ku taageereen dagaalkiina waa ku guuleysteen nidaamkiina meesha waa ka saaray markii hore qaayid isna ma u dagaalamaysay ma yahayn iskuulo cusub aan sameynaynaa iskuuladan biraashka ku sii wadaynaa ma yahayn waxa nidaamka rajiimka ay meesha ka saarno dawladda heshiis bulshada ku timiyo bulshadu ay keensatay oo caadi ah system caadi ku timiyo umadu ay raali ku tahay in cabur siyo dictator iyo kale tirsan ma yahayn ay musamaysan walaal rag aysan intii kamidii maanta ay la soo joogan adeer ma hayo waqti siyaad baray dad iskuulka xaq u dagaalantay dad adeer bilaash dad siyaad baray dad xaq u dagaalantay wax ka wanaagsan isay gaare wax ka wanaagsan isay gaare bilwal waxa ka bixiya arurta dollar ma ka bixiya bilaash wax lagu wareeyay taa waa isla garan aniga aabahay wuxuu soo taagnaa iyadoo iskuuladii wax barashadii wax waliba ay free yihiin dagaal buu galay 1999 buu dagaalamay oo dawladdu waa juntayo way gobolada uu qoyay oo ku dawladdu kaga adkaaday Soomaaliland markii dhisteen ila maanka garasay ila maanta wax barashada iyo macaamilada iyo jaamacadaha iyo dollar bar heerkii wiilay diba taagnaa jawaabta ii soo baxdana waxay tahay aadan adu afku waa ka dhortay dalku rag baa xoreystay wali waxa aad ugu sii dartay markii noqoto miy xoreysta wadanka mise way xoreeyeen dadka Soomaaliland degan ee ay maadi la hadda isna mutalnaysa 40 ka sano isna may calanka u sidee la 9 sano dagaalmi si la soo dhaqan sano ka dambeeyay dhowr 40 ka sano calanka u sidaa iyaga raali SNM kaga ah sida macnaheedu waxa weeye SNM wadanka ayada xoreysatay in siyaasi kala baxday muusiga bedelay hadii xoreystaan oo dhulkoodii raali laga yahay hadii xoreeyeen oo dhulkoodii raali laga yahay mabdii ay ku dagaalamayeen markii hore ay nidaamka rajiimka meesha laga saarana waa ku guuleysteen waa hagaag halka ay tan labaad waxa weeye waxaad tiri aniga ku sheegay konfur waa jannada ilaahay fi ardi waa janno jannada afrika weeyaan koonfuri anagu saxari qorfaaban degan saxra weeka safaanan degan dhulkayga booriisi ka kaca goojocda musqulo inuu wini jarkay isugu yeegiyay wabiyadii baa dareeraya togag qalalan baan anagu la naxtaa cutub dheer magacan lagu bixiyay tog qalalan baa dhexmaro marka roobka hal maalin ama laba maalin meel aha socda ayaa dhexmara ul beeradki waa xaqiin dhulkayga badigiisu waa buuro iyo gulsi waxaas aa u taxan yaani population hadii noqoto way naga population badan laga yaaba wadanka Soomaaliya imi kale isku raadaa anagu aanu ka maqanahay Kismaayo iyo waxaan leeyahay Boosaasiyo iyo Muqdisho dadka deegaan marka la isku daray Soomaaliland oo dhan la ekaadaan Muqdisho aanu ugu dhowdo Muqdisho aanu ugu dhowdo dadka deegaan Muqdisho dadka Soomaaliland deego oo dhan ayaa isla eg ama isku ayaa isku dhowdo iyadoo intaas oo dhami ay jiraan waxaas oo wanaaga aad leedahay waa anigu saxari aan deganahay oo warshadaha dhulkayga ka dhisnayn oo xamar intaas oo sanu burburaysay ay si walba iga hormar wanaagsan tahay intaas oo sanad dagaal ku socday ayaa hadana waxaan ku leeyahay walaal Ilaahay ku barakeeyo adiga ha kugu filaato waxaan rabaa aadan inaan mid ku yiraahdo intaana su'aalaha u gudbin taa inaan mid ka yiraahdo rabaa sida aad u ii sheegtay SNM wax mowqif ah ay ku dagaalamaysaa ma jirto aan ka ahayn inay dawladda bixiso anoo kugu tixgelinaya qadiyadaada Soomaalnimada sida ay u tixgelisatay Soomaalnimada waxa ku leeyahay mowqifka maanta aad hayso oo ah goono ugoosadku wuxuu la mid yahay tii shalay ku dagaalamayeen SNM sababta ku sheegaya marba hadii aad taagan tahay war anaa meesha nolosheeda raba oo hadii la ku imahay sabab kale aan ku go'aayo garan maye un sidada ugu daada taagan tahay macnaheedu waxa weeye mar un Soomaali ka go' Soomaali inteeda kale mar un ka go' un bay ka taagan tahay laakiin goono ugoosadkaagu mowqif male hadda maanta idhi lahayd war anii hadafkaas ay idigsan oo halkaas aan raba oo taas baa tigsanaya oo wadan heelba hadii la ku imahay wadadeeda oo kala maray oo saan ah anuuna kama liidanaya sidaas baa raba inaan wax ku samaysto walaal ila ogaa hadda idhi lahayd waa wax su'aal lagu qalci karaa laakiin wali hadan madax geedaha la dhaciisa waxaana wali taagan tahay booskii shalay SNM ay ku dagaalamayeen oo ahaa bilaa mowqifka maanta goono ugoosadkaaguna waa bilaa mowqif oo meel uu haystaa ma jiro yelkadin inaan ka soo laabo doontana waa rajeynaya waxa ay tiri aadan hadii aad rabto inaan heshiino saddexda aanba samayn saddex shardi oo qoran wada maanu midna Soomaaliya dadu saddex shardi oo qoran tahay rukunfur ugu shiin calanka Soomaaliya wala bedelay calanka Soomaaliya buluugga wala bedelay mar dambe buu ciyaar gasiyay ka baban maayo barbariyo iyo ciyaar gaabto
واحد دونا أنا كل دونا كويشين مدير بيجوا كذا دونا سميسان لبا عاصمة دابا ديجي الصومالي وحين قنيسة إنن هرجيسة صدق ما دام عمرك ورا عندك دورة عن ودين ميو عنو س الصومالي يدو حقيب سنو يو أنا ندم دورة ما يدو كلارد يدو كلارد من أنا غير وغوي غير هاي جوا وين وغوي قد جاين تون كسر لاجنا هاي وحن ديارنا هاي إنن ندم كيس سيستم كدورة فيفت فيفت وكريالنا فيفتيين كل حاجة فيفتيين كل حاجة سيد عشر ده قشين من ما ديار بامون أذن ميد أم كراهو دل عالم ولا جبت له وقدمه بدنا قفوا حقيات هاي ما أنت عارف برتو نين أقولني هنا دامانت أنت ودنا عالم اللي جبت له استجابة اللي هو بدل واتقانه إن عالم اللي بدل له هدي أذيقنا على ضيتها برب العالمين وأنا وهذا عالم كان شل هذا إيه كان هذا وهذا إيه كنت ما أنت هذا ميت كل يوسف بدل يستو هذا واقع قاضي تبى الميت كل سويس ميسد كان هذا هاي استوى الله كده وحوني كان سبته عالم كان أنا وهذاك واحد هاي من سب إنه صار عالم سومالي هذا هنا عالم جميزي كنا يها طبعا مقاله روك سمي هذا أكتنا وأركرتا مارك إلا بدل هاي شروطه حتى أنا أقدر ستم هاي أنا تلاقي وروك أنا عالم ما هي نجبدل شروطه هذا حتى أنا سقط كذا ويس هاي كهوا بدلينا واحد صاح راي عاصم الدهر جيس كده هذا وحوش يجي الله بدل مهدين هشينه وهذا كسكه إزله لنا كفرتي وق yina way heshiinaya tan ah caasimada hargeysa ka dhig horta aadano un xujad ka dhigaysaa laakiin nibiguma way hada wadanka aad ku nooshahay waxaan filayaa inaad turki joogto wadanka aad ku nooshahay laba magaalo wuxu leeyahay aan kala dhicino liira Ankara iyo Istanbul Istanbul ayaa dan caasimada ahayn ayay ka dhaqdhaqaaq iyo saameyn badan tahay Ankara oo magaalo ganacsiyeed oo qurux badan oo ka nidaamsanay tahay maanta qofka reer Muqdishoadka ama reer Muqdishay wasaaradaha iyo madaxtooyada Muqdisho ku dhaxyaal dhibi ku yihiin xaqiiqa ku sheegaya adoo hadda nacfi waa aragto leedahay iyo soor oo ii keen maanta qofka Muqdisho jooga dhibi ku yihiin sababtoo ah waxaan baa misna hadii intaan la kararo oo magaalada la kaga bixiyo magaalo kale la geeyo inaan nifis iyo heli lahayn ba iyo magaalada dhaqdhaqaaq ganacsi yeelay ayuuna baro balay mal hadda ku yishino dibku uma arkay hadda ku yishino ii imaa kale u leeshi oo idha aniga caasimada isii horta bal horta bal horta ila qaado inaan midowno horta inta ila fiila fahan waxa soo haray midda ugu dambeysa oo iyaduna ah aan wax kala qaybsan kuma diidani koofur iyo qooyi aw xaq qaybsan kuma diidani oo ku ogola koofur haday madaxweynaha hesho qooyi raisul wasaaraha hesho qooyina haday madaxweynaha hesho koofur saraash taliya ciidanka hadda kali taliya tali ku xiyeenka wax kasta ina kala barku waa ku ogola laakiin saddexdaas baan waa ku sameynayaa hal mid oo kali ii sameey hal mid aadan ii sameey ila anigu saddexdaas waxa kaaga bedelinaya waxa taa walaaltinimo wali walaaltinimada raba ila maanta dhulka uma socdo oo maanta dhula meeshas ka jiray hadii la ku imaayo soo dabay ku soo darsay igama oo adigu waa ogta maanta dhul hadii la ana maanta ku dhahay dhul ana ku hayaa kaal soomaa waxa intaas aan kaaga bedelinaya waxa taa walaaltinimo iyo ina midoona aan yaaday halka anu aan miiska ii saaran waxay tahay aadan kaliya isla jaangooyin xuduuda koofur iyo qooyi bis ilaa koofur iyo qooyi xukun kala qaybsanayna reer wax uma kala qaybsanayna moogta reer ahaan wax uma kala qaybsanayna waxan wax ku qaybsanayna waxa weey koofur iyo qooyi bis aan isla ogaano xuduudkeed dabcan Soomaaliya xilligi dawladda dhex burburaysa 18 ayaa lagu jaangooy 9 qaado oo qooyi ahaan u qaado 9 aaniga isii koofur ahaanaysi hiiraan meesha la yiraahdo iyo dhaw samareebinta u dhaxeysa meeshas xuduuddu noqdi gal guduud mudug lugaal bari ku darso intaas dhan qaado qooyi xisaabso sabab fahmi principal kala barkaagana qaado ileen u qooyi ku farax kala qaybsanayna sabax aadan soo saasma kala barkaaga qaado intaas waa intaas saddexda kalena waa ana diyaar kula waa mustakafiye waxba dadka ma qabo caasimadii qaado calanka bedel saamigana kala bar qaado waa ku ogola waxa jira hadalka ku dhex jiray halkii aabihiin Soomaaliyeed aan isku leenaan ugu kala tagnay kuguma haysto intuu ka tirin leeka wan ku daayay dawladnimadii Soomaaliya dawladnimadii Soomaaliya wixii magaalooyinka ay lahaayeen hamaha shidaalka berber ku yaalay laamiga dawladanka isku wada xidhayay iyo madarka dawladda magaaladu ay lahayd mooyaane dawladdii dhameeyda Soomaaliyeed waxaan kala hadhay anigu ciidankii ila joogay ee markii dagaalka aan kaga adkaaday ee isna maaha la yiri hubka ku wareejiyay jabhada ee jubkii dhigan baxay hubkaas oo qoran anigu dhalkii aabihiin Soomaaliyeed aan ka qaatay wax allaale iyo wixii kale ee Soomaaliya ay wada lahayd adigan ku taasna aad ina mid ka jiraan raba hadalkaas ruuntii waa aad u isahmay aadan wixii Soomaaliya lahayd saddex wax qaaray waa maradaas aad ku dhagantahay oo leedahay la bedel iyo magacaas la yiraahdo Soomaaliya iyo manfaaca beesha caalamka looga haray saddexdaas aad ka haray maradii aad ku dhagano hadda waxa leedahay la bedel sooma fahmin magaciina barkaaga qaato leena ku darsato meesha aanu Soomaaliya Soomaaliya aan dhigato manficiina waa ka muuse hadoo hal bil waayo maaga soo qaadanay intu soo istaaga dhaaya xamartu waa cadawgeen oo waxaan ogsoonahay ilaa maanta mira Soomaali laga soo guro lama cuno waa wax beesha caalamka keenta siyaasiinta Soomaalida iyo dawladda Soomaalida lagu dhisa iyadana ayaga qaybiya oo maxay Muqdisho ha u soo martay way ogyihiin meesha la geeyay
وما أنت مدي كنا مدش أسوء كيسيسي وهرجيس وحلا من جارسي سواء عرقت مالك استا بورار يكون قرين سوماليا بربري برعي مالك استا كل جنب مركا آذن وح أيقظ تكتي هما أركو مرضين وأكون جنتها إلا بدي كلانا وإلا وذاكته تحسن أنت أسكير عروة مدة وجودن بيسا أو أحسو أش هل السبب المقنع أو الغفران وأنت لا بد أقعدن من نمس سوماليا ذكره ما أنت كون مقتربة يكون يفرعتك شوي من كل نايم كل راديو هل سبب قريشة أنا كل شيء جاي أذن مقال كي جهدا دعوتي وحكي جري ضلك اسمهم بعنا دتك اسمه خرطة ماشى جوكتو أما قرفة قوات أما نقة قوات إلى يرتع قو سمياء لكن هذا الكي جهدا فهميسه وح اسمه بعنا ودتك إيري قال يرى هذا وهلك وح أنا ما أنت أنك عجبه أنا أدور إجابه أنت وهل ديجان جوكتها حدودو ليه deegaan aad joogta xuduudu leeyah dad baad damac yeeshay aad ugdugsanay oo maanta badda iyo wabiyaas yaa haysto damcinaya adna intaas ka haysto damcinay wax aan maanta kaaga daba urday waxay tahay walaalow aan isweeshin sida ogsoon tahay dabcan nin cilmi ah ku tabeeyo aqoon ah ku tabeeyaa maanta waxaad arkaysaa dunida wax leeyahay wax laga sameeyaa community wax leeyahay waxaad arkaysaa isheeg midowga yurub waxaad arkaysaa diilaha ku imaay wax leeyahay NATO dhamaantood waxay isku kaashanayaan waxay tahay oo aan wax wada ilaashan reer yurub intee midowga yurub sameysteen ay ku filaa say wax ku biireen NATO wax liiraahdana ay ila Mareykan iyo inay dunida kale ay weeshadaan ay sameeyeen sababtoo sameeyna maxay tahay xoogaaga yar ay wataan bay ilaashanaya marka waraanagu waxan kuleeyaa aan wada neeteeno wax kale ka ma rabanay dhulka ma rabo nacfi kale ka ma rabo xoolaha gaaga ka soo jiraan aan suweeshana aan wadanka wada ilaashan kuma dhahayo sida ay sheegtay diin baan walaalaysa iyo adeel aan ku imahayo dhaqan baan walaalaya af baan walaalaysa kun baa ila wadaagtinta dunidana af lagu ma walaalo af wax lagu mooda yeesho diin dhaqan wax lagu mooda yeesho kuma nan baa isku dhaqan isku af hadana wax u kala qaybsan yihiin laakiin anuu waxan kuleeyaa walaalo aan wax wada ilaashan si aan wax u wada ilaashanana waa inaan u midowno waa inaan isku ciido noqono waa inaan isku dhaqaalo noqono waa inaan is dhaxmarna waa inaan anagu markii hore garbeheenu ay saaran yihiin inta kaaga daba dhimanay waa inta wehelkaaga walaaltinaa u baahanahay kuwa kale iga maqan raba inaa ay una helo wehelkood iska daadiga marka aadan wax rajaynayaa inaad fahantay waan kaaga mahadcelinayaa ruuxantii jawaabtaada quruxda badan baa rag xataa wasiir ay soo wacay ninkii uu macquulsaa wuxuu yiraahdo reerkaaga kaaga dacwooreeyaa reerkaaga baa kaaga dacwooreeyaa ofaad qaarna waa soo caytimayeen ba marka qofka aanu u baahnaa waxa taa qof aqliyad saliima iyo jawaabey aad waxaan ku leeyahay saddexdaadii ogolaaday aduu midaa un iyo ogolaa midaa iyo ogolaa oo xuduudka waqooyi iyo koonfur sagaal gobol qaado sagaalna aan qaato muhiimadu waa inta sagaal koonfur iyo xisaabi sagaalna qaado mudug iyo galguduud iyo nugaal iyo bar ku darso sool iyo sanaag iyo isku darso ilaa awdal qaado madaxweyne qaado ra'iisul wasaare isii ra'iisul wasaare qaado madaxweyne isii taliye ciidan qaado kuxigeenka isii sagaal masharax soo dirso sagaal baa soo dirsanay hadii sagaalkaagu mid ka mid ah madaxweynaha noqdo sagaalkayga ra'iisul wasaarenimada ha lagu codeeyo soo dhawaada.